kan waa muuna abdullahi maxamed waxay xanuunsan muddo gaaraysa 15 sano waa heer guuraa waxay degan yihiin bartamaha banka aruuri ee duleedka magaalada burco waxayna ka soo jeedaa qoys tan yar ah oo xoolihi yara ay ka galaafatay abaartii baasanaad ee ka dhacday dhulka Soomaalida degto hadaba inanta yar ayaa wax laga yeeyay dhaqaatiir tiro badan waxayna sheegeen in xaaladda caafimaad ee inantaasi lagaga qaba kareen gudaha dalka loona baahay in loo geeyo dhaqtar dibadeed waa kan aabaha dhalay oo ka hadlaya xanuunka inantiisa baaqna u dirayo ummada islaamka xanuunsanaysa abeed baana xagan soo abdullahi maxamed abdul ciise ayaa la yiraahay 15 sano weyn hayay imika xawee daryeelkeedii baa danqado aan ka dhamaan waay xitaa bisada cunay waxaan u geeyay labadii dhaqtar ee aan geeyay ee gaboose iyo ka qoryaale ina daawid waxay lahayn dalkan gudihiisa waxba lagama qaban karo dhaqtar dabadeed mooyaane laakiin waxay marka muddo dheer tabaankeeda anaga wiimka daryeelkeedii oo keliyaan u taag waayay waxay noqonaysaa marka hadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa ilaahay dhulka joogta muslimiinta meel kasta ay joogaan badiyo beri dhaqtar dabadeed baan ku rajaynayaa inay qabatsiiyo intii hore aan haleel waayay wixii adduunka ahayay abaari diiga dhameeyay 15 neef bay halay waxaan intaa ka codsanayaa muslimiinta ilaahay dhulka joogta in deen lagu kaalmeeyo dabadiyo gudaha lambarka wixii muslimiinta ilaahay wixii karayo waxay ugu soo hagaajisan lambarka 4219275 sidoo kale waa halkaasi ka hadlay xubno wadaada ayaa baaq u diray ummadda islaamka inay ka qayb qaataan caawinta inanta yar ee xanuunsanaysa duuleedka burcaanu joognaa gaaruuri waxaanu booqanay oo nalagu sheegay ilmo yar oo aada ma garanaysaa u tabcaana oo duruuf badan oo xagga caafimaadkii la xidhiidho ilmaha yar waa aragtaan sawirkiisa waa aragtaan isroogi maayo xarakaad ma laha waxa weeye inan yar daadeedu waa ilaa 15 waxay qoyska ay ka dhalatay waa qoys reer miyiya oo iska duruufaysan waxoogay adhiya bay lahaayeen xooli yaraa ay lahaayeenna waxaa saamaysay oo tirtirtay duruuftii iyo abaarihii ka dhacay dalka qoysku wuxuu ka kooban yahay 8 caruur iyo 2 waalid ka 10 duruufta noocaasina way ku xeeran tahay ilmaha yar ee xaaladda caafimaadku la soo daristay say noo sheegeen dalka gudihiisa xoolo lagama qaban karo muddo badan imika way heeganayeen wax ka sii dhaca mooye waxba ku kordhimayaan bay yidhaahdeen bal meelaha hadda wax lagaga qaban karo caalamka ayay codsanayaan maanta in gacan lagu siiyo ilmaha yar caafimaadkiisa inaynu caawino ilmo yar oo runtii ku tabaalaysan meel loo burco aruuri ka xigta buro xagga aruuri ka xigta ku tabaalaysan waa ilmo yar oo weliba inan ah ama gabadh ah oo jirta 15 sannadood oo 15 ka sannadood baa way tabcaan sanad runtii tacab baa u dhamaaday iyo xanuun ilmaha saa aragteen ma kacdo waa ilmo naafa runtii marka runtii waxay nooga baahantay ilmahaasi inaynu waynu dee wax u tarno nabigu xilaali sallallahu calayhi wasallam irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa un naxariista dadka dhulka jooga ilaahay baa idin naxariisanaya marka kulli hadal koo kooban wuxuu noqonayaa ilmaha inaynu tabcaansan ee tabaalaysan ee waalidkiina ay runtii duruufuhu abaaruhu ay saameeyeen inaynu wixii aynu ku caawin karno aynu ku caawino siiba dhakhtar aynu ku caawino dabadeed oo wax ka qabta runtii xanuunkeeda ilmaha taabsan marka muslimiinta caalamka waxaan ku codsanayaa inay soo caawiyaan oo ilaahay dartii soo caawiyaan qofka qof maxaa ku dhahday wax tara ama qofka qof caawiyana ilaahay jalla jalaaluhu wuxuu ugu daraya miisaanka xasanaadka hadaba walaal wixii gurmada aad u fiday kartid kala soo xidhiidh lambaranta shaashada ku qoran waa Cabdirsaakaronto telefishinka caalamiga ee saab magaalada Burco